aan dhagahayga waxaa ku sii badahayo markii xaaji banaadir geedo ma booqan karaayo bari ma aadi karaayo boosaaso waa ka mamnuuc waa dacaayad basiid ah oo baas abuur ka dambeeyey bamba maan cid ku tuuray qori maan wax ku boobay bilcaan maan far xumeeyey baadil yaa igu sheego oo bilaahi maraayo bal waday fanka waaye iyo barfasoornimadayda inaan biil ka shaqaysto ma ii bannaana miya beer la xawsi ma yeelo banduuq leeguma guulo geerida baaqashalaay berigii ajashayda baqay ma leegu daraayo beedkaan ku ruux bixi doono boqorkaa ka warhaayo karfantayda bannaanka huftadayda caddeed bidixdaan ku sitaa ballan ii axdi waaye waa baxaa safarkayga baar dheere ii beled xaabo boosaaso ii cabudwaaq bulsha weynta ku nool hiwadeeda ballaaran waa u soo bandhigaa soomaaliyey ii bireey ama baas igu jeex ama badbaadi naftayda inaad beedka ii geysid baraxa caanaha geela iyo baruurta isii taariikhda been qori mayso ruuxna baadili mayso soomaaliyey dib u baara buug xusuus qorihiina bishii janaayo xasuusta 26 ku beega yaa u baasbaxay guusha bulshada yaa kala soocay burburka yaa u horseeday yaa u baaqay colaada beelba beel ha ku duusho ciddaan baawur lahayn halla boobo sadkeeda yaa bayaan ku saxiixay geelaa baarka casheeyey lo'aa buujino dheeshay eri aa baraf xoogay BBC mala gaaray shacbiga yaa baday maanta ba'anaa 4 jeeble baasawuuri ogaa basaasiinta qabiilka beer naxariis daranaa dherigii badbadaayey biyihii karkaraayey dibkay u sii babiyeen basiinna waa ku shubeen berigii carbiskii waa bishii ramadaan beero xaalufintii bambafaal iyo jiibta baroonka iyo dabalaabka baasuuga iyo dabajeexa biiteen hoobiyayaal markii leesku bilaabay 100,000 ruux baadil ay u dhinteen 100,000 ruux waa bukaan iyo dhaawac 100,000 ruux baahidaa ku adkaatay waa calool barareen 100,000 ruuxna naftooda ay u baqeen dalkaba waa ka baxeen baaqigaan hadda joogo bannaan jiifato waaye burburka ay ka fagteen ilaahaa ka badbaadshay barako tuugsato waaye oo boobareeto maskiin ah boogta ruux ka dhayaayo boorka ruux ka jafaayo bismiyaa ma la waayey rajada baaba miyaa aabbaruu basaroole berigiin buriheenay ilaa maa berigaan 36 bil waaye waa xisaab tira buuxdo oo baaqitaana dhinneen beddelkiis madaxweyne ka buluuti ka fiican ilaahay ka baqaayo beeniheenin kitaabka baadileenin xadiiska bulsha weynta dhexdeeda inaas ka soo baxo waayo hadiis ka soo bixi waayo wixii loo ballamayey oo baabaha loogu shamuumay hal bacaad kulis waaye taariikhda been qori mayso ruuxna baadili mayso jabuuti ballanqaadkii jabuuti iyo bilaahidii dhaarti berigaas nin xasuusto dawladdii lagu baaqay bilaawgeeda khasaaro ma aheen bismillaahi ilaah looma baryaynin bun ma loo sadaqaynin iyo bakeeri caddeys 100,000 wasiiro oo carte soo bandhigayey burjiga waa ka xumaaday baabuurka waa socon waayey bacaadka waa mari waayey lugaha waa bajareen baleestaraa ka jabeen boolasha waa furmi waayey safarka waa laga baaqday I'm sorry ba'anaa 4 jeeble baas awuuri ogaa basaasiinta qabiilka beer naxariis daranaa xirfadaha ay badiyeen sheekada waa beddeleen xigtadoo isku baahan oo bidax iyo midigtiis ah oo budo iyo biyihiis ah bugtay soo dhex dhigeen isku dhacaad ka bilowday iyo bilaaya khasaaro
geelaa baarka casheeyey lo buujino dheeshay eri baraf xoogay ay isku baabi'iyeen sida buugga qoraayo boosaaso doonka dhaqaaqday baxarka ay ku hallawday soomaalidii ku baxeen bindi aaw axmed sheekh iyo rakaabkii badnaay baadka waa ka dhammaaday biyaha waa ka go'een calaa baahi darteeda badweyntay ku dhinteen I'm sorry ba'anaa 4 jeeb labaas awuuri ogaa basaasiinta qabiilka beer naxariis darana caasimadii baxsanayd baytul ammaanka ahayd burhaanteeda khalaas iyo bidhaan quruxeeda xamar waa wada booc waa bocor iyo barbarooni waa basbaas iyo yaanyo waa babaay iyo tiin waa begel iyo asalaato uma baahna waraab dhir kastaa ka baxayso geedaha waa ku bateen muqdisho waa wada buushash waa baraako u yaal banaadir waa baqawuuro beed fayow ha ku sheegin oo beri neebsi gelaayo I'm sorry dhibkaas baa hadda weyn basaasiinta qabiilka ayagaana badeen ba'anaa 4 jeeb la beer naxariis darana 100 kun caruur ah oo weli baaluq aan gaarin inay xashiish ka bartaan baarixi khuud ka dhigtaan weliba biirta cabaan basaasiinta qabiilka ayagaana badeen ba'anaa halistooda beer naxariis darana ba'anaa 4 jeeb labaas awuuri ogaa beled xukuuma lahayn bulsho iswaafaqsaneen burbur ii kala fiig barakac ii kala haad baroor diiq iyo ciil kama badbaadi karaan wakhtigii bodowiinta wax la soo bartay waaye jabhadahaan kala boodsan oo baadi goobka xalkooda jidka loo bixi waayey ilaa maa berigaan buugga loo fatashaayo baryadoonka shisheeye baagamuundani maanta iyo beesa la'aanta adinkaana baddeen geelaa baarka casheeyey lo buujino dheeshay eri baraf xoogay adnagu baabi'iseen barow basaroole berigiin buriheenay ilaa maa berigaan 36 bil waaye waa xisaab tira buuxdo oo baaqitaana dhinneen beddelkiis madaxweyne ka buluuti ka fiican ilaahay ka baqaayo beeniheenin kitaabka baadileenin xadiiska xaqa soo bandhigaayo bulshaweynta dhexdeeda inaas ka soo baxo waaye hadiis ka soo bixi waayo wixii loo ballamayey oo baabaha loogu shamuumay hal bacaad kulis waaye I'm sorry taariikhda been qorimayso ruuxna baadili mayso geyigeenna ballaaran bahwadaagta adduunka waa ku baahsan yihiin barna waa muslimiin barna waa mushrikiin waa kala sii babaxaan badaha iyo hawadeenna buuraha iyo dhulka hoose bandhigii hubka waaye mala beeni karaayo British iyo Talyaani baratanaa ka dhaxeeyo anaa beesha aqaan iyo anaa kaa badiyaa ay ku kala boodsan yihiin buushaasoo saddexeeyey Bill Clinton waa afareeyey Butrus waxaa la lahay suuska waa kala beegay baadilaa lagu sheegay beri waa la sugaa wixii ka soo bixi doono xaqa baabi'i maayo baaqan maayo wallaahi baaqigiina abuurtay berigiis ogolaado kiisoo bannaan baxo waaye Ameerikaanka bilaaw beesha reer Yuruweed brogaraam dhexdhexaad hadday ka sii bedeshtaan gumaysin oo bixiyaan xoog kastoo isbidaan wallaahi billaahi tallaahi Soomaali ma biiqsan karaan Soomaali ma baacsan karaan dhulkana ma boobi karaan bulshada waa muslimiin beelaha waa isku diin buruujkeena kor waaye balankeena kitaabka ilaaha barakeeyey walee baas arkimayno ee biliis raalli ahaada Soomaali waani baryaa xigtooy waani baryaa martida beedka dhex joogto marna yaan lagu buuqin xabadda yaan lagu boobin ceebta nooma bannaana magac noo baxay maahin mana noo bixi doono bini'aadmini maanta in la baadilo maahin bacda waa khatimaa warkana waa ka baxaaye intaan buugga xaraynin baaqigaan hadda joogo tallaan ku biiri lahay waxaan ku boori lahay colaadda inay ka baxaan nabad ku sii bedeshtaan waxaan ku boori lahay hubka inay ka baxaan qoryaha baabi'iyaan waxaan ku boori lahay
qabiilka inay ka baxaan qaran ku sii beddeshtaan waxaan ku boori lahay ilaahay baryadiisa waa inay badiyaan ilaahay baryadiisa waa inaan badinaa ilaahay baryadiisa waa inaan badinaa ilaahay baryadiisa waa inaan badinaa